halka iyo gobolka Qooyi Bari ee Kenya qaasatan countyga ee Garissa deegaanka Bothay ee hoos yimaada magaalada Garissa ayaa waxa laga soo sheegayaa in ay wadooyinkii go'een kadib markii uu roob xoogan oo maalmo socday halka ka daayay dadka deegaanka ayaa waxa soo food saartay cunno yar iyo biyo nadiif la'aan maxamed abdullahi cadde waxa uu ka tirsan yahay masuuliyiinta dawladda hoose ee deegaanka laga soo doorto waxa uu waramay wariyaha BBC da bashkaas jugsoo dhacay probably had la ka dhigay wadanka qaasatan dhulka xeebta boodayna dhanka xeebta ay jirtaa wadayhii oo idinka ka go'een wadada ijaara waa ka go'day talaama ka iimaaneysa waa ka go'day dadkii way rafaadsan yihiin waxay u baahan yihiin macaawinaad degdeg ah dhibaatadaas muddo intee leeg bay socotay dhibaatada waxay socotay muddo 2 toddobaad ah roob lixaad la dhahayn dhibkii wali wuu sii socdaa buundayhii ku di waa xaqmeen baabuur tagi karto male meeshi wax raashin oo gaari karo male sida awadeed dadkii deegaankaasna waa dad masaakiin oo beeraley ah beerihiina ma u bislaanin in la soo gargaarana waan jecelnahay hay'adaha samafalka ee dawladda countyga inay gurmad maarata degdeg ah u fidiyaan dadka ku tacaabaysan Bothay waxaan sheegtay meeshii ay roob ka da'een oo markaa guddadan ay go'day marka seeba lagu gaari karaa dadka meesha ku noolna marka maxay ku nool yihiin wallahi dadka meesha ku nool waxa hadda ku nool yihiin male badeecada tukaamaha taale ku diwa ka dhamaadeen dadkii meel ay wax ka gadanayeen male magaalada u dhowna waa laama iyo ijaara taana maarta lug meel lagu soo tagaa maxay u jiraan magaalada ijaara iyo laamo Bothay maxay u jirtaa marka loogu adeegan kara Bothay waxay u jirtaa laama ilaa 10 km way aad bay u fogtahay dadka waxa wax lagu gaarsiin karaa in diyaarad loo kariyo helicopter waysan ahayn in taraktooyin maarta raashin lagu qaado wadada sida maarta ku maraan maadaama aan filayn hadda taraktada inay dib ku mari doonto waxaad sheegtay in muddo ka badan 2 toddobaad ay ku xirnaayeen meesha maxay degdeg ugu baahan yihiin oo leedahay marka waxaalaas ay u baahan lahayn dadka waxay u baahan yihiin awalu cunta waxaa kale u baahan yihiin maarta bustooyin ay u baahan yihiin maxay u baahan yihiin bacyihii maarta roobka la iskaga celinay waayo roob xoog leh ka socda iyo maarta qabow xoog lehna waa ka jira waxaad xogoo tilmaam naga siisaa xaaladda guryaha marka ku yeeleen meesha say way dadka waa dad iska liito dad masaakiin oo meesha maarata xoolana dhaqanaynin oo beeraley bay ahaayeen guryo fiicanna kuma nooleen guryo dhoob bay ku noolaayeen guryihiina maarata roobkiiba aad maarata wax weyn u geystay sida awadeed hataa hoyigooda ma ficno dhibaatadaas ma mid lagu ogsoon yahay Bothayba misma waa mid marka waqtigan bilaabatay oo marka hadda ay ugu horeysa dhibaatooyin way qabi jireen ilaa dad laciifa oo maarata daciifa meesha ku noolay laakiin hadda maarata xaaladda hadda ay ku sugan yihiin oo roobabka keeneen ayaa maarata aad walwal u leh dhibka hadda jiro hataa tacliinta way saameynay ku yeelatay waayo ilmihii ayagoo carool marana iskuulka tagayeen taasna tacliintooda ay wax u dhimaysa waxaad rabtay markaa dowladda iyo hay'adaha samafalka inay u qabtaan dadka ku nool Bothay waxaan codsi u jeedin lahay dowladda countyga iyo hay'adaha samafalka inay gurmad degdeg ah lala gaaro dadka waayo dadka uu go'doonsan yahay waqti xaadirkan dhib baahanana ka jira meesha xaqiiqatan may jiraan hay'ada samafalka dowladda countyga mise dowladda qaran ee waddankan Kenya oo meesha tageen oo soo ogaadeen dhibaatada dadkan haysta ku nool Bothay waxaayadoo tagay male wax dowladda countyga ka socdo xagga tagana male laakiin aniga oo ninkii laga soo doortay deegaanka ah ayaa maarta tagay waxaan la xariiray maarta wasiirka maaliyadda dowladda countyga waxayna ballanqaadeen inay gurmad ay diyaarinayeen waxaan damacsaneen raashinka inay ijaara waa magaalo weyn oo hoolseela leh inay raashinka hadii dowladda countyga aqbasho inay halka laga iibiyo ilaa meesha gaariga gaari karo meesha tag waayona inaan maaragta dadka u dhawaaqno kareetooyin iyo dameerro iyo wixii maaragta nidaamka ewelba ree guuraha wax ku qaadan jireen ay ku qaataan raashinkooda kaasi waxa uu ahaa maxamed abdullahi cadde oo ka tirsan mas-uuliyiinta dawladda hoose ee deegaanka Bothay waxa uu u warramay wariyaha BBC da magaalada Garissa bashkaas jugso